بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدا وضي امريكا سو جوجتان واحد سو دواتان ورك تلفزيون كعالمي سومالي نيوز او لين كغي من هي استوديو تي في كو كل هي مغالده هرغيسا وحنا ورك ان لا سوتين دونا انو عبد شكور هيبا qodobada wararka lagu waawayna waxaa kamid ah madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa kulan lagu hadlay hawlgallada amason la qaatay safiirada dalka ciidamadoodu ka joogan wadanka Soomaaliya gudoomiyaha xisbiga muhaafidka ee kulmiye mudane muuse biixi abdi ayaa dhalinyarada Soomaaliya waxa uu ku hanbaliyay maalinta loo asteeyay dhalinyarada heer qaran madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu xariga ka jiray wasaaradda dib u dejinta ee maamulkaasi madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Jawhar. Waxa kale oo wararka ku daawan doontaan in ka badan 25 ruux ayaa maanta waxa ay ku geeriyoodeen qarax lala beegsaday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dawladda Jabuuti ayaa ka hadashay saldhigga military ee xukuumadda Soomaaliland ay ku wareejisay dawladda Imaaraadka Carabta. waxaa kale oo wararkayga daawadaya ku maqli doontaan xidiga caanka ku ah dhanka kubadda cagta ayaa la filayaa inuu ka soo muuqdo filim musalsal ah oo laga metelay qoys suuriyaan ah oo ku sugan waddanka Turkiga. daawadaya kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn kuwa iyo kuwa kale oo xiiso badan wax ku daawan doontaan warkeena fits